ku soo dhawaada barnaamijka faaqidada cayaaraha oo aynu ku eegi doono kulamada xiisaha leh ee galabta iyo caawa la ciyaari doono horyaalada qaarada yurub ciyaarta ugu adag waa kulanka laysku farda caynsaday ciyaarta ciyaarta dhaaftay ee eh, garoonka sid jamesburg kooxda liverpool martida ma ay utahay kooxda new castl united liverbool ma awoodaa in taariikhda markii ugu horeysay garoonkaas ay ku badiso saddex kulan oo isku xiga primier leaga newcastle iyada qudeeda maxay tahay waxa ay dooneyso ee taariikhda u geli kara edihow oo kuliita maruka hor imaanayo yorgan krob ma awooda inuu galabta dhibcaha ka qaato sidoo kale waxaan eegi doonaa dhaawacyada iyo xogaha ku aadan ciyaartoyda ka maqnaan karta abadakooxood mancity kooxdashefl ted ayaala ciyaari doont horyaalada yurub ayaasidoo kaleeegi doona gaar ahaan laliigaha sbain oo ciyaar adaggalabtacaaway jiraan

waxa ugu dambeysay muddo aadu dheer waa uoad bishii februaryguul darada keliya ee dhawaanahan mait kasoo gaarta hed nited u bishii janary kulanka tirsan fca wareega afraad oo kooxda shefed nited ay ku badisay marka micneheed waxay ka dhigantahay maittoban kulan oo a ka hortimidkooxda shefed nitd al marna guuldaro kalama ayna kulmeyn dhawacda marknu eegno moncity bernarda sila aauoo aabaaa kin de riwjontohtaeebguaaajoog adaliin ugalay dhankakooxda hafe nited acyatan kamaan cyatog makslow sidoo kale waa usoo laabanaya george baldo iyo oli ma bran oo iyaga tababarki bilaabainu safdoontababaru in kale lama oga hagag sheffel united xaalad adag baa haysata runtii afartan iyo saddex kulan oo premier league ah sodon iyo afar ka mida laga badiyey taasadhibaato ay a haysatakooxdan <imitation> xaalad adag bayna ku sugantahay kooxda mancity hadii kooxdan ay badiso galabta beb guadiola waxay u noqonaysaa kulankii laba boqolaad ee uu badiyo premier leagua waaab oqoiosaaa kulan ayuuna tababaro u ahaa kooxda macity si premier leagu wuxuuna ka kor mari karaa labadaas boqol ee kulan ee guusha ah waxaa ku gaaray aoaiyoli kulan jose mrni bishii julay sidoo kale wuxuu noqon karaa taari kale dhigi kara beb guardiola oo ah inuu noqday tababarihii labada boqol ee guusha sidii u dhaqsiyaha badan ku gaaray hada kahor waxahaystayaerotywaajirta meel adhibaat ka haysato oo a inaysan badin halmar moyane sadnugu horeora rmr leg taariieeda halmarbaydhacday markaasna beb guado waad sanadkiisi ugu horetbrkooxamitnoa markaasubadiyey

mak alster oo arkicae la siiyey laganodayalabadakooxood marnu aagno ra liverboowa doonyaar gu hreaaro mesbar galabg carooniadadulae isku xiga premier league taarida ma aysan dhicin newcastl sidooalewaa doonysa in badoadxag hrea horyaallab kamid

لن يتمن <applause> كون أي ليفربول أي كبدي هل كاسا مركا دبعت عروس أي كاسا تا ليفربول كوها بريمي ليج إمك كعياري وكوها وفي عن العيارات كان إيه العيارات كي هوري صدح يتمن كون إي ودم بي ليفربول لا مبدين لكن ما هي بلاي كوليفتي شان كون أو كاميدا كولا مدعسي غول بلاي لاهور ماري إنك ستو دبع أي قادتي ليفربول واحد كله كل ده تا كل أي مرتدة تاعي، and aatan kulan oo a marti ahad sida caaw oa amiwaaaga ad mrwwl ryorgan clb tbbraayirad koob iyo toban kulan yuu kabaddwoamisu xgwxnoonkara tababrihi ugu horeya rmier leagua tbbare kasoo horjeeda koob iyo toban kulan o isku xigaka badya maxamed saalax runti aadaufcn ciyarhi ugu dambeyey sideedii kulan ee ugu dambeysay ee liroo ay ciyaartayamagoolbualinmbusidoo kale ciyaartooyg la yarad lowis dias wuxuu noqon karaa ciyaartooygii afraad ee liverpool saddexda kulan ee ugu horreeya horyaalka ee brimier leagu gool u dhaliya hadda ka hor waxaa sameeyey robi fowler xilli ciyaareedkii daniel storigna wuuu samedwam

ayaa runtiaad aad u adagwa haag haddii aynu eegno horyaalada kale ee qaarada yurub waxaan ku hormaraynaa horyaalka wadanka talyaaniga ee seraaga afar kun ayaa la cyaari doona maanta oo hada kulanka ugu xiisaha badan waa yuventus oo bolonya soo dhaweyneysa lazia aa waa qaabili doonta genoa sasulu kooxda naboli horyaaka daafcn ay marti utahay forentina waaonooxdleseragala caridoonberi oo sniin intermilan kaglier ayaa la ciyaari doontaa udinese waxay marti u tahay kooxda salaritana haddaynu eegno xagga horyaalka laliigaha ee wadankaasi sbain kulamo xiisana ayaa la ciyaarayaa maanta saddex kulan ayaa la ciyaaraya kulanka ugu xiisaha badan waa barcelona oo marti u ah kooxda valrial sidoo kale lenchia ayaa qaabili doonta kooxda asasuna adlatia bilbaona rial batis ayay marti gelin doontaa isniinta laba kulan ayaa jira alaves gitefa ayay marti u tahay أدريتك مترينا وح أتجد نوتا كوحدة رايا فلكانا حجاج حجة هريالك ودن كاسي كرملك لبكونا يا العيار دونا مانتا وحدة كلن كوحي سحب بدن وباير مونيخ وجرجة دكو قابل دونا كوحدة أوكسبو هلك كوحدة فرانك فوند أتجد دونا كوحدة مينيز برك هلك أس أي نقطة دونا رنتي وكلم آدي عدو حي سر سجارة كلن ك ليفربول ونيوكاسل أي إيش اللي جوا ضحية طبعا ما ستحب بلانتا إن جول جاري dabcan kulanka ugu xiisaha badan o ciyaarta dhex mari doonta newcastl iyo waliba kooxdalayiraado livrool cyaish ayaa lagu hayatwadwgolbad badaaalafilabebguardio waormer lg badimarkkooxda arsenal barbardageliy rgtonaaksoo gabagabe faidada cyaaraa oo aynu ku eegeynay kulamada maanta iyo caaw la <laughs> cyaaridoonodaawde <laughs> <laughs> adiga maxay kula tahay ra'yigaaga nugula wadaag qaybta hoose ee faallooyinka barnaamijkan la wadaag saaxiibadaada haddii aad ku cusub tahay baraheena ku soo biir si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo ma iyo macluumaadka ayana soo gudbinayno maalin wanaagsan nabadgelyo waa imara lactury homs limited halkii aad degaysiiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo waa himiladaade ku soo hiro imara luctury homis limited anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd haddaba kaalay hoy ka carbuuno imara lactury homis limited hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa nairobi ee ha ka maqnaan imara luctury homis limited halkudhigga imara luctury homeis limited waa hoygu waa muhiime hanti yeelo xafiisku waxau ku yaallaa lenana ruod hillingam nairobi kinya kala xihiir telefoonada shashadda kaaga muuqda